habeen waan wanaagsan daawadayaal meel kasto aad joogtaan waxaad ku soo dhawaataan warar ruuxi naga soo gaaray dalka iyo dibaddaba qodobada ugu doorkaroon ee caawa tv ga jibuutaad kala soconaysaan waxaa ka mid ah golaha baarlamaanka ayaa maanta iskugu yimid kalfadhigii saddexaad ee caadiga ah qodobkaas ayaa ugu doorranaa daawadayaal iminkana waxaad ku soo dhawaataan warar kale ee ku saabsan dalka madaxweynaha jamhuuriyadda mudan ee ismaaciil cumar geele ayaa maanta dhambaal hambalyo ah u diray dhigiisa dalka federaalka ah ee etoobiya maluto tishomo oo dalkiisa laga xusayo maalinta qaranimo ee dalkaasi madaxweynaha jamhuuriyadda dhambaalkiisa waxa uu ugu rajeeyey madaxweynaha dalka federaalka ah ee etoobiya mulatu tishomo guul iyo horumar iyo in ummaddan saxiibka nahay ee reer etoobiya uu ku waarto horumar iyo barwaaqo madaxweynaha jamhuuriyadda waxa uu dhambaalkiisa mar kale ku rajeeyey in xukuumadda iyo shacabiga jabuuti diyaar u yihiin inay sii xoojiso xiriirka iskaashiga u dhexeeya labada dal iyo labada ummadood waxa uu mar kale u rajeeyey president geele xus wacan iyo sanad guuro wanaagsan dhammaan reer etoobiya dhambaalkiisa mid la mid ah president geele waxa uu u diray ra-iisul wasaaraha etoobiya hayle mariam desalegn sida aanu qodobadii warka kusoo sheegnay gudoomiyaha golaha baarlamaanka mudane maxamed cali xumad ayaa maanta shir gudoomiyey fadhiga loo dhan yahay fadhigaasi waxaa u joogay xagga xukuumadda ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane cabdulqaadir kaamil maxamed iyo xubnaha xukuumadda iyo sidoo kale waxaa u joogay dhammaan xildhibaanada dalka fadhigaasi waxaa lagu soo qaaday dhowr mashaaruuc mashruuca u horeeya mashruuc xeer oo tirsigiisu yahay 127 oo wax ka bedelaya mashruucii hore ee xeer ee tirsigiisa 82 ee ku saabsan cashuur ogolaashaha shaqo ee shaqaalaha shisheeye ee ka howlgala jabuuti mashruuca xeer ee waxa uu yahay sidoo kale mashruuca labaadna mashruuc xeer oo lagu ansixinayo miisaaniyadda ku shaqeysa madbacadda qaran sanadkii 2014 mashruuca xeer ee wax ka bedelaya xeerka tirsigiisa yahay 197 ee ku saabsan lacagaha ay ku howlgasho wakaaladda jabuuti ee warshadaynta iyo ganacsi mashruuc xeer oo isna ku aadan ansixinta heshiiska labadeesoodka dhexeeya jamhuuriyadda jabuuti iyo jamhuuriyadda federaalk ee etoobiya ee hore qalinka lagu dugtay 8 Disembar sanadkii hore mashruuc xeer oo wax ka bedelaya xeerka tirsigiisu yahay 2 iyo 10 oo ah awoodda maxkamadda geedka hoose mashruuc xeer ee tirsigiisu yahay 138 kaasi oo ku saabsan lacagaha amaahda mashruuca xeer ee sidoo kale isaguna ku saabsan saaxiibtinimada u dhexeysa shirkadaha dowladda iyo kuwa sida gaarka loo leeyahay sidoo kale mashruuca xeer ee tirsigiisu yahay 186 kaasi oo ku saabsan heshiisyada amarka lacag bixinta arrimaha raydka iyo ganacsiga waxaa sidoo kale lagu soo qaaday kalfadhigaasi mashruuc xeer oo wax ka bedelaya amaahda heshiiska ku saabsan barnaamijyada maaraynta biyaha sidoo kale mashruuc xeer oo wax ka bedelaya xeerka ay ku shaqeyso cashuuraadka iyo mashruuc xeer oo wax ka bedelaya kuna kordhinaya xeerka ganacsi ayaa lagu soo qaaday fadhiga loo dhan yahay ee saaka ka qabsamay golaha baarlamaanka kaasi uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha baarlamaanka fadhigaasi loo dhan yahay ee golaha baarlamaanka su-aalo ay weydiiyeen xildhibaanada wasiiradu kasoo qayb qaatay fadhigaasi waxa ay yihiin su-aasha u horeysa xildhibaanku waxa uu sheegay in fadhiga loo dhan yahay saaka la horkeenay mashruuc xeer oo wax ka bedelaya cashuurta shirkadaha ku sugan goobaha ka caagan cashuuraadka oo 100% hase yeeshee arintaasi waxa ay kala socday buuri ganacsatada badeecadahooga lagu iibsho dalka oo dhan haddaba su-aashu waxay tahay war tallaabooyinka la qaaday haddii ay noqoto shirkadaha ku sugan goobaha ka caagan cashuuraadka iyo ganacsatada ka howlgala dalka maxaa ay yihiin xildhibaan kale oo isaguna su-aalo usoo jeediyey wasiirka waxa uu isaguna wax ka taabtay goorma ayay golaha maamul goboleedka ay dalku ka qayb qaadan doonaan buuri barnaamijyada lasoo bandhigay ugu dambeyntii xildhibaan kaloo isagana su-aalo weydiiyey wasiirada saaka ee isugu yimid fadhiga golaha wasiirada waxa uu sheegay in xeerka haddii la bedelayo loo baahan yahay in sideedii looga dhaqmo sidaasi darteed waxaa dalal badan iyagoo iska eegaan buuri musuqmaasaq iyo wixii la halmaro
هذا السؤال هسي كديب سؤالي هل بعنا ضو يسوي دين وزير ده هيا وجهرين وزير كميزانية ده بود أحمد الرابله وكجد جوابي إن مهمة ده قطب كعلى حد راح يرشع عشورته إياه وحكى بدلات دي سبعي أي أهبو إري سيلارد بيرايا سوقيا ده جن عسي إياه ده وجعل لنا هاي بيري هاسو دقيستا عمل أنت يا دردرجلين تعدلين تا إن لا إلي مدان شقا أبور sida sidarteed waxaan ku talaabsanay wari in wax ka bedelno mashruucyo xeer oo ku saabsan dhimista qaar ka mid ah cashuuraadka gaar ahaan shirkadaha gaarka loo leeyahay oo saf wanaagsan buu iri kaga jirto dakhliga dalka iyo shaqaaleysiinta dhalinta intaba wasiirka beeraha iyo biyaha iyo kalluumeysiga oo isaguna ka jawaabay su'aalihii ay kasoo yeeramay xildhibaanada ayaa sheegay in marka ugu horeysa baxsi ay ku sameeyso helitaanka biyaha si hort si buu iri harad aan uga tirno bulshada ku dhaqan goobta aanu rabno in mashruuc beeraley aan ka hirgelino kadibna waxaan ku dhaqaaqnaa buri in aanu dhisno kayd biyo oo waraabinaya dadka ku nool degmada iyo beerahaba intaba intaasii kadibna waxaanu u yarnaa buri xoolo dhaqatada si iyaguna ay uga faa'iideystaan mashruucyadaasi wax soo saarka beeraha wasiirka maaliyadda mudane Ilyas Muuse Dawale oo ka jawaabaya su'aalihii la weydiiyay ayaa sheegay isna in ujeedada mashruucyada lagu kobcinayo lagu talagalay kobcinta buri waxyaha kala duwan ee ay iska soo jawaabeen buri labada wasiir ay tahay si loo fududeeyo ka hawlgalayaasha waxyaha ganacsi ee dalka taas oo sidoo kale buu iri ku rabno in ganacsiyo ajaanib ay iyaguna ku soo xidhmaan dalka isbeddelo badan ayaa soo socda gaar ahaan ku saabsan dhinaca xeerasha cashuurka oo runtii dawladdu garab ay u saarayso buri natiijooyinka ka dhalan karta balse xildhibaanada waxaa adag tihiin buri in markii kaliya buri wax la bedeli kareen wax badan oo u baahan ba jiraa buri in la fiiriyo amba la eego wax badan oo ay dawladuna ay ku jirto buri in ay hirgeliso balse iyaduna u baahan in la samro waxa saaka loo fariistay imtixaanka UTE dhamaan dalka oo dhan imtixaankaasi waxa saaka u dareeray gud ahaan 14808 arday oo u fariistay imtixaankaasi UTE da ee fasalka shanaad waxana xarumaha lagu mareeyayeen 26 xarumood oo dhamaan lagu maray munaasabadaasi wasiirka waxbarashada qaran iyo toobarka xirfadaha iyo webti ballaaran oo uu horkacayo ayaa soo booqday dhamaan qaar ka mid ah dugsiyada lagu marayay imtixaankaasi waxana xusid mudan in sanadkani ay ku cusub yihiin in dugsiyada waxbarashada hoose ee fasalada ka shanaadka ama imtixaanka UTE-ga lagu marayay in dugsiyada gobolada ay iyagu iskood ay natiijada ardayda ay iskood iyagu u sheegi doonaan oo xaggaasi laga sheegi doono loona baahnay in caasimada la sheego waa sida ku xusan wasaaradda waxbarashada sida soo saartay sidoo kale wasiirka waxbarashada ayaa saaka soo booqday xarunta dugsiga Bulcoos oo ay u fariisteen imtixaanka beefta ciyaalka ardayda fasalada carabiga oo guud ahaan ay u fariisteen 449 arday oo u fariistay imtixaankaasi carabida ee beefta wasiirka waxbarashada qaran iyo toobarka xirfadaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud iyo wafti ballaaran uu horkacayba ayaa soo booqday habsami u socodka imtixaanadaasi saaka ka qabsoomay dalka agaasimaha guud ee waxbarashada oo munaasabadaasi ka hadlay waxa uu ka waramay ahamiyadda waxa uu ka waramay habsami u socodka imtixaankaasi waxaan wariyay maanta waxaa halkan ka dhacay imtixaanada fasalada iyalka shanaad digta ay ku mareeyeen kulka si fiican bay u dhaceen wasiirka tacliinta iyo xirfadaha Mustafa Maxamed Maxamuud ayaa soo booqday si fiican bay u dhaceen una wala arkay imtixaanadu say u dhacayaan
كل كوا حد جديد السنة كان إن قبل هذا لو قلادي إن سكوت بريدان مريستا كوريجيستا يو إتحنا ده هر كائن لقولنا ميو رезультات قبل كلا لقولنا ميو يكون سبيع وتيوري زي ما تلقبتي ما تنا واحد كلو داعي إتحنا دي لقول تلقلي ببسي عربكا هر كائن أبر يلقاري أبر بقولي أبر يسقاشن أردي أي سكوي مادي أي كمريين تايو لوغو غلادي إن عيالكا لجين تكيم دي ودكا يمن أي كنا مران عيالكا ببسي عرب داي لم مناسبة صحيح شيس إسكاشي أو كسب سن هرو مرين تاي هرو ديقا شقابو الكاوينكا أي ما تثاقب سميروك تغان عسي وحان شيس كاسي قلنكا كدوغي زيرد هاوينكا يقويسكا مرو ممنا حمد حسن يقدومي هاروك تغان عسي يوسف موسى دوالي كاسي أو لغو تلقلي إن لبدا واحيود با إسكا كاشدان أرين تاكو سابسان شقاقلين تا هاوينكا رير جبوتي وحا حسيد مدان إن روك تغان عسي أي سنددان دان بي أي دردر جريسي هاولها كلو لي هرو ديقا شقابو الكاوينكا كاسو قيب سياسة حكومة دايلة دغالانكا عمل أنت قدوميها روك تغان عسي مدان يوسف موسى دوالي وكاها لغوف تاسي وحاوسيق سودوي اسكاشيغان اي اولو وداغي وزارة دا هاوينكا قدوميها ايا شيغين تلابادني كور قادي سحو جنس انا دزالكا كو آدن تاقولين تا هاوينكا يغو سي ايوغا بحان عمل أنت لونا كان فايدسان سوق الشقو وحانا او شيغي ان هشيس كان او يهي مد loogu tala galay in haweenka amal la'aanta looga saaro wasiirada haweenka oo geysteeday iyaduna halkaasii ka hadashay ayaa waxa ay ka warantay faa'iidada kulamaan heshiiskaasi waxayna tiri hadii ah in maanta aanu u dhannaano saxiix iskaashi oo ku horumarinayno entrepreneurs-ka dhalinta saxiixan iskaashi oo qayb ay ka yihiin sida rugta ganacsiga ee Djibouti iyo wasaaradda haweenka iyo qoyska ayaa waxay daba joogtaa hirgelinta hindisayowga madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xukuumadda oo maal geliso dhaqdhaqaaqyada koortaga amalaanta iyo sinaanta dhalinta dhinaca shaqo abuurka sidaasi darteed anaga oo tixraacayna qorshooyinka horumarineed ee dhalinta waxay wasaaraddu ay ku talaabsatay in abaabusho mashruucyo ka caawinaya dhalinta dhinaca shaqo abuurka imika oo iskaashi aan la leenahayna rugta ganacsi ee dalka waxaa hubaal ah in dadaalku intaasi ka sii badnaado anagoo u fidinayna dhalinta mutacallimiinta iyo kuwa meel dhow kaga baxay iskuulada xirfado ku kasbanayaan aqoon heer sareysa oo u sahlaysa in ay la yimaadaan shaqo abuuryo badan hase haatee dhalinta soo bandhigta mashruucyo aan bahaysaba waxaan u sheeganaa in ay yihiin kuwo ka duwan dhalinta kale maadaama ay shaqaaleysiin doonaan bishaarana u qorayaan dhalinta kale ee reer Djibouti hambalyo ayaanu leenahay warar kale ku saabsan sportigana iyadoo ay la xidhiidho horyaalka ciyaaraha u dhaxeeya waxyaha kala duwan ee maamulka dawladda maalintii jimcihi garoonka ciyaaraha ee Boqorfaad waxaa ka qabsomay ciyaarta kubadda cagta oo u dhaxeysay xoghaynta dawladda sportiga iyo wasaaradda tamarta xoghaynta dawladda ee sportiga ayaa wasaaradda tamarta kaga badisay 5 gool iyo ibir ciyaartani waxaa u joogeen mas'uuliyiinta labada wasaaradood iyo taageerayaal tiro badan bon nako waxay milisay energiga waan didan leeyahay oo naaleen final bon waxaan naga beddelay bina sportka ils étaient plus fort que nous on les respecte iyadoo la xidhiidho xuska 4 goolada dalkina gobolka dakhil waxa laga dhaqaajiyay tartanno ciyaaraha kala gudisan oo la bilaabay todobaadkan kadib halkii qalab sporti oo muhiim ah ay xogeynta dhalinta iyo ciyaaruhu u qaybisay kooxaha kala duwan ee dhalinta gobolka dakhil ka soo jeeda maamul goboleedka dakhil ayaa la gudoonsiiyay qalabka sportiga 22-kii bishan waxaana isugu jireen dhowr qalabka ciyaaraha sida qalabka ku saabsan kubadda cagta kubadda gacanta volleyballka iyo basketballka ciyaarahani ayaa qalabkaasi lagu talagalay ciyaaraha kala gudisan ee lagu xusayo afkartan guurada aankeena waxana xafladaasi u joogay mas'uuliyiinta oo ka mid yahay gudoomiyaha maamul goboleedka Cabdiraxmaan Yuulis Arre iyo agaasimaha heerka gobol ee xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha Cabdulla Maxamed Xasan prefect xigeenka gobolka Dakhil Fuad Abubakar iyo mas'uuliyiin kale oo ka soo qayb galay ee munaasabadaasi
kasti oo maxay day ay la ciyaaro ciyaar kamida waan bilownay waxa kamida kubadii ba kamida waxa kamida fuuligi ba kamida waxa kamida hoodki ba kamida waxaan u waxaan bilownay ciyaalka oo faraxsan wadarkaysiin maayooyay waxay day waxay u baahnaayeen qalabkii waxaan ugu mahadnaqayna maxay madaxweynaha iyo wasaaradiisa waxay day surtu waxaan ugu mahadnaqayna wasiirka ciyaaraha maxamed xasan kaamil iyadoo ay la xiriirto hawlaha baaritaan ee bil walba wasaaradda caafimaadku ay ku dhaqaajisay in laga fuliyo adeeg caafimaadeed tuulooyinka hoos yimaada gobollada koox ka socota xarunta caafimaadeed ee obo ayaa gaadhay tuulooyinka Ferris iyo Falag ee gobolkaasi ujeedada ka dambeysa ayaa ah adeeg bixinta bulshada degan degmooyinkaasi in adeeg tayo leh loo fidiyo dadka ku dhaqan tuulooyinkaasi waxana baaritaanadaasi lagu fuliyay ka faa'iideystay ku dhawaad 6 dameeyo ruux oo isugu jira haween iyo caruur kuwaasi oo ka faa'iideystay adeegaasi caafimaadeed ee wasaaradda caafimaadku ugu talagashay in loo dhaweeyo adeega caafimaadeed dadweynaha ku nool goobaha ka fogfog magaalooyinka hay'adda diwaan al zakat ayaa u gudagashay qaybinta lacagaha kafaalaqaadka ee sanadkan 2017ka agaasimaha guud ee hay'adasi Suleyman Hussein ayaa gudoomiyay munaasabada waxana u joogay prefega gobolka Tajoora Mudane Abdul Malik Maxamed Bonoita agaasimaha heerka gobol Mudane Maxamed Xamid intaasii kadibna wafdigaasi ayaa gudoonsiiyay agoomaha gobolkaasi 5,300 franka Jabuutiya oo kafaalaqaad ah waxana ka faa'iideystay 186 qof waxana xusid mudan in hay'adani diwaan al zakat ay la aasaasay sanadkii 2004 kadib dhagelay madaxtooyo waxana u qaabilsan tahayna garab galka iyo taakuleynta agoomaha iyo qoysaska isboolka ah wararka kale ee naga soo gaaraya caalamkana roobab xoogan ayaa laga soo sheegayaa inay ka dhaceen dalka Sri Lanka kaasi oo sababay dhimashada dad tiro badan oo hadda gaaraya 146 qof taasi oo ahayd tii ugu darnayd tan iyo sanadkii 2003 mas'uuliyiinta dalkaasi ayaa sidoo kale sheegaya in la leeyahay tiro dhan 112 oo qof goobaha oo roobabku ka daayna waxaa laga daadgureeyay 500,000 oo qof roobabkan ayaa sidoo kale saameyn xoogan ku yeeshay isku socodka dadka iyo gaadiidka intaba dawadayaal qodobkaas ayaan ku soo afmeeranaa war wixii naga soo gaaray dalka iyo dibadda baad kala socoteen TV-ga caalamiga ee Jabuuti balse anaku waxaan ku dhaafnaa sidaasi iyo nabadgelyo